kulanti wacan oo wanaagsan dhowdayaal, halkani waa channel-keena YouTube-ka ee galka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena qodobada aad ku daawan doontaan. Sadaawdayaal, waxaa ka mid noqonaya sidee ayay ku dhacday xulashada 213 xildhibaan, kuwaas oo noqday ee qaar ka baxay yaase taageerayaan 213-gaas xildhibaan. Musharaxe ayaa tirsanayo xildhibaanada ugu badan codadkooda. Waa idin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibyaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan muxuu ka yiri wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, haddana musharax xildhibaan joogna beledweyne Cabdullaahi Goodax Bare, khilaafka Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe, Yuusuf Axmed Haagir Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waa idin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan diiwaangelinta musharaxiin ta kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta dhac socoto, halkee ayay ka socotaa. Waa idin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa golaha shacabka iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ee doorashooyinka golaha shacabka ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Halkani waa channel-keena YouTube-ka ee galka wararka. Haddii aad tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channel-keena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kusoo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaska, si subscribe share dheh like saar qaybta wasaaradda nagu reeb waynu muhiim ahsaneed. Aan ku bilaawno xulashada dadban ee Soomaaliya ka socoto ayaa mareysa heer gabagaba, iyadoo ilaa hadda la xulay golaha shacabka xildhibaano gaarayo 213, taa u dhiganto in 77% tiradaasi waxaana mar kale soo noqday ilaa 69 xubnood. Waxaa ku cusub 114 xildhibaan oo aan garanayn siyaasadda Soomaaliya, iyadoo lasoo qasbay badankood Soomaalilan iyo Banaadiriga ayaa dhammaystiray xulashada, halka Galmudug ee ku xigto ayna u heshay 84% xildhibaan, waxaana maamulada kale ay ku xigan yihiin Koonfur Galbeed oo 56 oo u dhiganta 81%. Hirshabeelle oo 12 xildhibaan dooratay una dhiganto inay dooratay 56% iyo Jubbaland oo dooratay 23%, waxaana u dhiman waxayna 100% ee dooratay 13 xildhibaan. Qoondada haweenka ayaa sanadkan aad u liidato, iyadoo ilaa hadda la xulay 43 xildhibaan oo u dhiganta 30%, hal ay raggu qaateen 107 xildhibaan oo ay 80%. Rajawe lagama qabo inay inta dhiman xulashadan socoto, ayaa shacabka ka muujiyeen niyad jab. Waana middii ugu musuqmaasuqa badneed tan iyo 1969-kii, iyadoo marka lacagta ay baxayso laga soo tago ay soo baxayaan magacyo xulasho. Kursi xiran hebel ama heblaayo ayaa la siiyey maamul ayaa wato, iyo arrimo kale yaa xulashada ku soo baxay yaase laga reebay Soomaaliland ama gobollada Waqooyi. Waxaa xildhibaanada waayey Cabdiraxmaan Ducaale Beele waa wasiirka maaliyadda Xuseen Carab Ciise, Maxamed Cumar Arte iyo qaar ka mid ah ku soo biiran golaha shacab ee baarlamaanka federaalka, Mahdi Maxamed Guuleen Qadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, iyo xildhibaano kale oo ku dhowaad 10 ay yihiin shaqaale rayidka ah ee dowladda federaalka iyo xubno amniga ka shaqeeya. Maamulka Puntland oo ah maamulka mucaaradku ku ah farmaajo ayaa wuxuu ceyriyay xildhibaano nabad iyo nolol sida Sakariye Maxmuud Xaaji Cabdi, Saadiq Xirsi Warfa, Jamaal Maxamed Xasan, Maxmuud Xayir Ibraahim, isagoo talaabo beddelkeeda soo saaray xubno ka tirsan golaha wasiiradiisa ama xildhibaanada Puntland iyo shacabka dowladda sida Cabdullaahi Xasan Rooble, Bashiir Cabdi Ameerika Fardoose, Ismaan Cigaal Xirsi, Jaamac Gaani Cabdi Ibraahim Mursame, Qowlan Daa'uud Cabdixakiin Sheekh Cumar, Maxamed Faarax Nuux iyo qaar kale oo badan. Galmudug, maamulka Galmudug oo gacan saar la leh rajiimka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaaje si wiiqayo, ayaa waxaa ka dhacday xulasho muusuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed wadato, iyadoo xubnaheedii golaha shacab ay waayeen xildhibaano mucaarad ahaa iyo qaar muxaafid ahaa oo beelaha iska diideen in dib loo doorto. Xildhibaanada golaha laga saaray ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Gaafu Maxmuud oo wax tahliil oo kursigii taariikhda galay ahaa, Xasan Macalin Maxmuud Sheekh Cali, Cabdiweli Maxamed Khanyare, Maryan Ariif Qaasim, Cabdi Shiray Jaamac Yarjaal iyo Saciid Nuur Qeyli iyo Saciid Giriish. Dhanka kale, xildhibaanada cusub ee ka soo baxay Galmudug waxaa u badan ciidan sida Maxamed Abuukad Cali Jacfar, gudoomiyaha degmada Daniile, Cabdullaahi Kulanle Jiis, taliye ku-xigeenkii Niisa,
dayax ahmed umar saadiq umar xasan saadiq john iyo qaar kale oo badan maamulka hirshabelle waa maamul ilaa hadda ugu fiican maamul goboleedyada waxaana xildhibaanada aan soo noqon ka mid ah cabdulaahi colaad rooble faarax sheekh cabduqaadir iyadoo oo inta badan cali cabdulaahi xuseen cali guudle uu ah madaxweynaha maamulkaasi uu qanciyo beelaha balse dadka soo baxa iyo cusub ayaa waxaa ku jiro qaar ciidan ama ganac saara leh farmaajihii sida fahad yaasiin xaaji daahir maxamed deeq bare cumar koonfur galbeed soomaaliya maamulka cabdilcasiis maxamed xasan laftigan oo majira waaya koonfur galbeed soomaaliya ayaa sameeyey isbedeladii ugu badnaa beedabo oo gacan saara leh rajiimka farmaajo ayaa xataa ceelisa xildhibaano aaminsanaa farmaajo dadka aan soo laaban ayaa waxaa ugu caansan idiris cabdi dhakhtar cabdirashiid maxamed axmed brofeser maxamed cumar dalxa maxamed shaah cusmaan jawaari cabdiweli sheekh ibraahim sheekh muudey ibraahim isaaq yarow xasan cali maxamed amar dambe daahir cabdi cabdulaahi titorgo shariif sheekhuna maye maxamed nuuraani bakar cabdiraxmaan aadan ibraahim iibi sheekh shaacir sheekh xasan iyo qaar kale oo badanba koonfur galbeed dadka xildhibaanada cusub helay ayaa waxay u badan yihiin qaraabada iyo xidhiidka cabdilcasiis laftagaran wasiirada xukuumaddiisa iyo xubno baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya guddoomiyaasha baarlamaanada maamulada xubno ka tirsanaysa farsamayaqaano iyo qaar kale oo aan aqoon lahayn jubbaland dhanka dowlad goboleedka jubbaland inkastoo aan wax bala dooran haddase dadka uu axmed mudoobe saaray ayaa waxaa ka mid ah maxamuud cabdulaahi siraaji cabdulqaadir sheekh cali ibraahim baqdaadi maxamed xasan idiris iyo qaar kale isagoo keenay wasiiro jubbaland ah iyo siyaasiyiin maamulka gacan saara leh sida cabdinuur cali aadan cabdirashiid jire qalinle saadiq cabdulaahi cabdi titor saciid maxamed cali abbaas cali ibraahim cumar ibraahim xaanshi xasan xuseen maxamed iyo xamse cabdi bare inta ay socotay xulashadan ayaa waxaa soo baxday cabashada dad farmaajo ay hore u taageersanaayeen oo xilal ka waayay maamulkooda gacan saaran lahaa rajiimka sida koonfur galbeed iyo galmudug iyagoo qaarkood la wadaagay shacabka soomaaliyeed shalayto taasoo cabsi gelisay ku abuursay haddii ay jiraan qaar weli taabacsan farmaajo mugdiga gelinaysa rajada uu madaxweynaha hore ka qabay inuu dib usu noqdo 2022 daawadyar isku soo wada duubeed xulashada soomaaliya ee golaha shacabka sanadkan hadalahayn aad weyn ayuu ka abuurtay guud ahaan dhalinta uqaasho iyo waxgaradka soomaaliyeed taa oo ugu weyn tahay hanaanka iyo jihaynta doorashadu ay u jihayn karaan daawadyo taa ay kugu micnan tahay in sumn tahayba in aan la garan karin dadka ku cusub golaha shacabka sida codkoodu lagu jihayn karo goob keliya iyadoo laga baqdin qabo in dhinacyo kale xataa u dhadhacdo saaxiibyaal waxaa daawanaysan barnaamij wareedkeena halkani waa channelkeena youtube-ka ee galka wararka aad iyo aad markii ku guureysay kusoo gaaray waxaan kaa cabsanayaa inaad subscribe dhe channelkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kusoo gaaraan daawaday mahadsanid markaana guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta magaalada beddhabe ee gobolka baay ku diiwaangelinayay mashruucan lix ka mid ah kuraasta ogolaha shacabka guddigan ayaa 4 bishan shaaciyay liiska lix kursi oo maalinta berito ah doorashadoodii lagu qabanayay magaalada beddhabe kuwaasi oo kale ah kow hoob 216 oo uu ku fadhiyay cabdulqaadir shariif xasan sheekh aadan oo uu dhalay shariif xasan sheekh aadan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya waxaana kursigan doonaya shariif xasan sheekh aadan oo dhowaanba loo diiday inuu tago magaalada beddhabe labo hoob 267 oo hadda ku fadhiya xuseen maxamuud sheekh xuseen hoob 168 oo ku fadhiyo xasan macalin xuseen sidoo kale hoob eber 99 oo ku fadhiiso dayoqo xuseen xasan hoob eber 77 oo dhowrkii sanay lasoo dhaafay uu ku fadhiisay isago deeru saaq hoob 186 uu ku fadhiyay maxamed xuseen isaaq afaraare maamulka koonfur galbeed ayaana la filayaa in dhowaan uu soo gebagabeeyo guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka ka hor 15-ka bishan oo lagu ballamay in lasoo gebagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka soomaaliya geedida socodka ee guddiga doorashooyinka iyo dalkeena ku daaha daawadayaal guud ahaan si wanaagsan intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin channelkeena youtube-ka ee galka wararka adiga iyo taa markii kugu horeysay kusoo gaaray waxaan kaa codsanaynaa daawaday inaad subscribe tiraahid oo gambeelka furo si wararka warbixinada aan soo dhignay ay kuusoo gaaraan oo aad la socotid sidoo kale qaybta hoose aragtadan ugu reebay inuu muhiim daawaday aad ku maasantaa daawashada muuqaalkan waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii weyba weyne karaad noqdo insha allah.